halkan waxaa ka muuqata iftiin iyo diilo gabdho dhalinyaro oo soomaaliyeed iyo wiilal soomaaliyeed oo runtii da'dooda ay aada u yar tahay, qaarkood aanan garanayn xataa inay gaareen da'dii jaamacadda, laakiin dhalinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican oo wanaagsan. Inteena kalena la ka rabo inaan ku caawino. waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhalinyarada. Laakiin dhalinyaro aan aqoon lahaynna dalka dhibaatada kama saari karo. Marka jaahilnimadana waxbarashada looga bixi karaa, qabyaaladana waxbarashada looga bixi karaa, fikir xumadana waxbarashada looga bixi karaa, wadani la'aantana waxbarashada looga bixi karaa, faham la'aanta muhiimadda dalkaada iyo mustaqbalkiisa uu leeyahayna waxbarashada looga bixi karaa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinkula dardaarmayaa, saacadda idinka tagta waa saacad idinka khasaartay. Saacadda idinka tagta waa saacad shacabka Soomaaliyeed ka khasaartay. Cidda la rabo dalka Soomaaliyeed inay dhibaatada ka saarto, inay dadka isu keento, inay mustaqbalka dalka Soomaaliyeed hogaamiso waa idinka. waa ogahay waxaad tihiin shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaad tihiin reer Baydhabo, marka ugu dambaysa laakiin waxaad tihiin dad Soomaaliyeed. waa ogahay inaad idinka iyo dadkii qoraxda taagnaa oo maanta soo baxay inaadan u soo bixina jacayl aad aniga ii qabtaan ama madaxweyne Shariif u qabtaan ama wasiirro u qabtaan, laakiin waxaa u soo baxdeen jacaylka dalkiina u qabtaan. waxaa laga hadlaaya marka ma aha madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Hebel, waa dalka Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. masiirka ummadda Soomaaliyeedna cidda iskale oo saamiga ugu weyn iskale waa cidda dadka ugu badan, cidda 75% ka ah shacabka Soomaaliyeed waa idinka. macnaheedu waxay tahay dalka idinka iskale ka ilaashada kuwa waaweyn, yaan laysku keenna dirin oo laydin sheegin qabiil iyo qabyaalad. kuwana waa reer Baydhabo, kuwana waa reer Kismaayo, kuwana waa reer Xamar, kuwana waa reer Jowhar, kuwana waa reer Marka, kuwana waa reer Balcad, yaan laydin dhihin. wax walba ayaad isaga mid tihiin wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhalinyarada oo Xamar jooga, kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Garoowe jooga. wax walba midabka isaga midaa tihiin, hamiga isaga midaa tihiin, Soomaalinimada isaga midaa tihiin, qalbiga iyo diinta iyo caqliyadda isaga midaa tihiin. kuwa idinka waaweyn oo aniga Shariif Xasan aan ugu weynaayaanay idiin sheegin wax intaa ka duwan. mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed idinkaa la idinka rabaa. idinku waa inaad marka la timaadaan maskax dhalinyaro oo caafimaad qabta, maskax xor ka ah qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo been, maskax xor ka ah in dalalka dibadooda la jeclaado oo dalkaada la noqdo, maskax xor ka ah in doomo la raaco oo lagu dhinto ummadda Soomaaliyeed ay halaagto, maskax xor ka ah in been mar walba la sheego shacabka Soomaaliyeed been lagu hogaamiyo, maskax xor ka ah waxaas oo u hoggaansan sida keliya oo sharaf ku heli karto waxa waaye inaad dalkaada dhisato, magaaladan inaad ka bilowdaan waa dhismaha, jaamacaddan inaad ka bilowdaan inaad qurxisiin waaye, maskaxdiinna inaad dhistaan waaye, kadib waa ummadda inta kala dhisi kartaan.